dambe national saaxib waxaa tiri dadka leenayo cid kasta waliin baa tiri dadii saaqal leeyahay tiri waa run laakiin cabdi ilay markii uu la dagaalamay jaarso la dagaalamay laha oroma la dagaalamaya xilliga in loo digay loo dhawarniyo dadkan alliance leeyahay oroma leeyahay dad Soomaaliya qolaada bilaabaysi oromiyo Soomaaliya u dhaxay jooji إيكاي واحد واحد نقدام با إيكاي عدي ما كان ديلا عرض أرميد بريكو قراعيسين أرمينا قاس أرق كده دلديه لا بريء واحد كذا كلا يقول لي أي هاوي يقول لي أنا وين كذا كمان فدي هل قريب كنت بدي هل أبين كاس هل قريب كنت بدي كلية مركب واحد ويا عبدي إلهي حدي بريء اللي ودي إلهي نادر واحد ما يدعين دجال كل حي عيسى يعفرته هدي لديه لا ودجال كل حي عيسى يعفر كي لديه لا مارت أو إنك ينسوق لي لهاي أو ليه لما دجال صوم يبدأ هي عفر dadka waxa weeyaan gadi birsigaalka lagu laayay waxa weey ma dhacdeen maanta ama shalay akhrinay waxa weeyaan madaxweynaha Anfarta waa arba lacag gaaraysa waxa weeyaan 80 lacag gaaraysa hadii la qaato dollar laga dhigo 200,000 oo dollar uu siiyay waxa weeyaan laba qof halka lagu dilay magbuureer ku siiyay reer Soomaaliland ka yimid hadaba garat marka finta inuu aydan kicin horta ma dhacdo dagaalku idinka ma saameeyo dagaalku wuxuu saameeyay dadka aan garanay afarmada aan garanay afamxaariga aan garanay ee wadooyinkan kala aqoon ee dhinaca Soomaaliland ka yimaada ama Soomaaliya ka yimaada midwaa gaadha iyo dadka xadka degan aduu national sabe xadna ma deganid ormana xad lama lihid dadku ma soo gaadho maanta ninka maxamed halkan ka hadlay durum buu sheegay deegaankiisu waxa weeye uu sameeyay excuse waxa soo dhaceen way wixii aad ka yimaadeen isaga saameynayso laakiin adigu saameynayso marka nimanka reer Puntland baa la wareysanaya caawa hadii ay jawaab ka bixin waayaan ama doon sheegay hadii ay jawaab ka bixin waayaan dadka ormada ay halka ku dhibaateeyeen ee sida xun ay u laayeen iyaga waxa weeyaan maanta dhaawacooda disba yagu yaalo waxa taxamar qaad weeydi anagu qaadno disba geeyni in maanta shacabka iyo dadna waxa weeyaan ay ku laayaan ma garanaysaa Puntland ku laayeen gudaheeda waanu soo dhigaynaa wali waxaan ku soo dhigay balan waxaan ku qaadaynaa 47 luqadood oo Itoobiya gudaheeda laga hadlo inaan ku soo dhigno oo waxa weey ormi gariirto adigu markaa ma waxaan sameeyaan garan habarta ma ka baxdo كسر عاد سبده كسر وإذا سلام يا مركو رضوان يا صاحبتي اختار ناجي صاحبك يا معارض قلت حسبي معارضة بنتلان كفروا ممكن ناجوا بنتلان دروية حكومة دو الصحة دولة دو الصحة مركا وصلوا وين يعني حسبي فرتو بدك لو أنا كلي رجال ملوك كفتما إبراهيم بالشدة معركتي عفوا مركانيكا صاروا هلو دلقاتو كليا waxaan ku soo jeedin lahaa dhalashana de wax sicitaan ku dar oo marka wax dhalilaysid si ku fiicanteen waa la sheegaa arinta kale waxa weeyaan naaji dhowr mar baan ku arkay adigoo reero dhan oo dhahaya Daacish ma jirteen Daacish waa al-Saleebaan Daacish waa urur argagixiso qof iyo shakhsiyad oo ku jiri karaan al-Shabaab waxa asaasi adeerka daahir muxuu ahaa aweys saad kartayna waa adeerka it's not marka lama oran karno Soomaalidana ma oran karto naaji reerkiisu waa shabaab oo hebel baa ku jira amba gudana reer waqooyi oo dir ahaa lama oran karo dir baa iskale bahashan marka waxaan waa ideology dad baraacaya dad bay u shaqaysaa marka waxay noqonaysaa arin ceeb ay kugu noqonaysaa ma aakhirka waa jawaab bay kugu siinayaan ka dhowrso marka reer hebel ayaa ku jira macna nimanka it's not reer hebel wax la yiraahdo Daacish ama shabaab ma jiraan shakhsiyad baa shakhsiyadkana Soomaaliya waa la dagaalamaysaa Daacish idu kuma sii jirto halka su'aalka hawdiya Cabdi wala anu Daacish ma meesha jirto Daacish la dagaalamaysan of course laakiin su'aash waxa dadkii la raafayay sida xun loola dhaqmeeyay ukaadi walaal horta ajnabiga dalkeena soo gala oo sharci darrada ku soo gala adduunka meel horta lagu sharci darro lagu gala ma jiro inta Yurub baan joognaa Yurub sharci baa ku gasheen waxooti baa ku gabasheen waa la idin aqbalay sharci baa ku joogtaan wixii aan sharci lahayn waa kuwa diyaarada la soo saaray la soo celinayo way wadankan lama diidana in laga shaqeysto oromadu meesha ay ugu badan tahay oo joogto anigu ma aqaan Hargeysa laakiin waa Puntland way Soomaaliya marka la fiiriyo ilaa iyo
boqol kun oo qof baa ka jooga oo Oromo ah waana ka shaqaystaan shaqooyinka hoose dhan bay qabtaan beerahay ka shaqeeyaan muxuu ahaa dhulkay qodaan oo loo dhismayaasha waxa shaqooyinka hoose dhan bay qabtaan marka qaarkoodna waa qaxootiyo diiwaan gashan عبد الله ساشوي هذا waxna siyaasadeen caadi baan u falanqeynaya ma ogtahay marka hadda ka horna waa barnaamijkan oo kale waa la sameeyay faroola sameeyay konton kun Oromo gaaraysa wadanka laga saaray qonsuliyadda Ethiopiana la kaashaday garow ku taal haddeerna haddii la xirxiro wixii aan shaqo u joogin dalkan dal laga tahriibo ma wixii aan shaqo u joogin ujeedadoodu tahay inay sii maraan oo tahriibaan ama shaqo aan ku haysan oo ama dokumentiya sax ku haysan oo ama asylum seeker dad asylum seekers ku jira qaarkood oo dhibaato ka sameeyeen ama la baaxsanayo oo UNHCR ka u diiwaan gashan marka wixii aan kuwa ahayn horta waa la celinayaa Ethiopiana ma oran karto dadkayga ha soo raafinina waxaan sharci ku toogin sababta shuruuc xeerar caalami ah jira waa loo celinayaa qonsuliyadana waa laga shaqeynayaa wayna ku qasban yihiin inay dadkooda la noqdaan asal laakiin waxa ka hadlayay waxa ka hadlayna dad la saabay maahan maya carabta Soomaaliya wala fiiri aan ku sheegay Oromadu dad Soomaaliyeed ku leeyahay waxa ka hadlayna ma raaf maahan horta waxa ka hadlayna ma iska soo qabsatay mise waxa ka hadlayna ogtahay raafka ma hadlay walaal Puntland administration waaye xaq u leeyahay qofka uu la macaamilayo sida uu ka yeelayo maamulka booliska in qofka la qabto la basaafuriyo dalka laga saaro booliskaas kale laakiin completely waxa qalad ah carruurta iyo naagaha in lagu fasaxo qofkii oo aan dambi inuu leeyahay inuusan dambi lahayn suuqa lagu dhex garaaco yani qofkan dadku sharciga gacmahooda kuma fuliyaan Nacho sawirka soo gelinaysan waan arkay in baa police wadaan dumar iyo baalkii waxa taagan Ethiopianku waxbaan ka qoraya marka leedahay iyaga garow jooga partner fiican bay leeyihiin bunta horta waa kaaga waraya waxaan qoraysid iyo videoga nin police wada ma ahan nin carruur suuq ku garaacaya wareeda horta dhigayso adiga Nachi dhigayso adiga xabashi ma tid afkoodan kuma hadli kartid meeshan qonsuliyad bay ku leeyihiin arrimahoodana la socota tiradoodana la socota imankan badday ku dhamaadaan haddii la yiraahdo Ethiopia waa leedin calinaya nagala shaqeeyo baabuur la saarayo waa la shaqeynaya laakiin wixii siyaasadda iyo baashi ba ku wada muuqda عود ما عسمت أنا فيري خرطكو وح سوق لي كمرهم كماد الرشيق ويسد نمبر 2 وح كهلا ناجر تيجي هاي اوكي هذا المركب انا كنت دغيست معنا بدل ميسا بس هاي وكود هاي سمين بس عشان يودينا تجاوب يوسف كويشن سببته نبغى ناكره انا كان الله في ودنك ناجي ولا على فيديو سوق لي ما فيرستي مش في السنة ناجي واحد بو فينا سنة واركي already سوى كذا سوق لي سي سنود واحد ضد لينا يما لكن بنقول شيء أنا إثيوبيا كودن كان سوق ليا كنت الآن حق بقول له هاي نيسكي على سوار عفتو واحد جوجا بقولي لو أتم كنوا إثيوبيانا جوجا وجدد يسوق لنا عن الأقون قاركون مرن كدكتانو بدأ أنت كجبان عربتو تقريبا هدي شكل بدنا واجرا عشان نينكا محوها بورها كجرا كحجين كيس وحلوش إنوني نين أورما هاي أورما وكجرتا هذا كهرنا ولا قبضي أنت صو أورما أبى لقبضي وحجر الدتكو سيسبا ملاها مركا وحلا السياسيين يوادي بعت بدنته هذا عن حسوستا دي أردها درونك أيدتك كدو قينا يعني يدو قال كعيا لقو قبضي ناجينا كم ده كنت لا واحد قبضي ديار ذي وحلو قدو بيجري صوب بندقيس I remember وانا هيا قرالة دو ناجي كقري مركا ناجي ولال أنا ورقس كدعين أو ضد بالك ولا فتميسا أنا واحد ريالتي أوي فيري كفتن كمركا وقفك وين وجوك تمشي كوتشوغو هذا لا دوق بس كدو قيسة وادبات بدن تايم أوك Ethiopian كي حبشيدا ودن كان سوقشة they are party of some of them ما وران كرانو إنتاسو إنت لكن ويكون جيران داعش برنامج كان داعش بقول كي بس ديتن وربحنا ذا عالمي قال لقوا قري كم الله إنه كوس سومالي ذا وربحنا ذا عالمي قال لقوا قري بقول كي بس ديتن وحكوا شيء أجانبيه أجانب تاسنا ودن كانوا حكوا سوق قلان شرع الدرب يقول تهريباي يقول تسبح يوريتشيناي يقول سوريان شيء أنا يلا كان عرب كلا دوّنة إنه قلنا إنه سوريان إنه يهين بين معنا ودن كان كل ما هرجيسي شوغان بوساسي شوغان يقول وحكوا حراشي يسكر حين